السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواذا عشر كينا مانتا او كو سابسان ان اسرين تا ترانوميالس كا سيدين او سمين كرنا مركا ترانوميالس كا سيدين او اسرين او رادين كرنا تسالة هدين لسيو هاكو جبارن لو او لغو دارين شانحا او لغو داري لح محينا قاني جوابتا مركا اسرين مركا نالدهو او اما تروين كيك كمادي مركو حواي نمبر كان لحدا إيه كان بذا عشان ها هانس أن كفكرين على بعض ترو مرك اللح لبعض ترو مرك لاس كده في اللح إيه مرك لاس كده رنا إيه شان مركو حاقنا هاي اللح إن أكو هلي كرنو لبعض لوجود في تي سدة مرك بذا مرك إن شان أو كده نوصل بحضا عرنا مرك لبعض كده ريو دنا sida hadana sidoo kale ku dareen qana yaani maana kudar kudar ku dhufo waxa kudar laba ku dhufo saddex waxa lix marka een laba oo ku darwadato oo lagu daray saddex ku darwadato marka waxa waa shan marka waa helnay marka isirada ay ka kooban tahay shan lix iyo markino shan waxna siinaya laba iyo saddex waaye marka waxaan sameeyneynaa een bracket aan furaneynaa intana bracket aan ku xireynaa bracket kala furaneynaa bracket aan ku xireynaa marka ha ku jibaaran laba laba mar aan qoraneyno waxaan qoranay ha lagu dhuftay keymada marka inta maadaama ku dartahay ku dar lagu dhuftay ku daray keymane marka waxaan ku dareynaa labadan intana waxaan ku dareynaa saddex marka jawaabtu waxa waxa lagu daray labo waxa lagu daray saddex kala horumarinta dhib ma jiro hadda marka hor qortay waxa lagu daray saddex waxa lagu daray labo isku mid ay jawaabta naqane marka sidaana loo sameeyaa tusaale kale hadii la siiyo ha ku jibaaran labo oo lagu daray shan ha oo lagu daray afar marka waxaan sameeyneynaa laba tir marka la isku dhufto afar ah marka la isku darana shan maxay naqane marka waxaan ognahay afar waxaan siin karaa labo oo lagu dhuftay labo afar waaye laakiin markaan isku darno shan maan siin karaan haddana afar waxaan kaloo ku heli karnaa afar oo lagu dhuftay hal waxaana siinay shan markaan isku darno waxa waaye afar lagu daray hal waxa waaye shan marka mar walba tirooyinka aad isku dhufanaysa waxaa fiirinaya marka aad isku dhufatid inay ku siiyaan afarta marka aad isku dartidna nambarka gudahana inay ku siin karaan marka jawaabteena waxay naqanee laba barakada furanee xiree kan waa furanee waa xiree marka xaal jibaaran waxaan u qoreynaa xa iyo xa marka labadaana tirana waxaa waaye afar iyo hal marka hal iyo afar saarabta u kala qoran kartaa marka oo lagu daray hal kan waxaan ku dareynaa afar marka haddii aad rabti xataa inaad hubisid waxaa sameyn kartaa kani kan waa isku dhufan kartaa inay ku siiyaan jawaabtan marka xa xa ku dhufo waxa waa xaa laba jibaaran xa ku dhufo afar waxa waa afar xa hal ku dhufo xa waa hal xa hal ku dhufo afarna waa afar marka hal xa iyo afar xa waa isku daree shan xa ee naqane marka jawaabta sax waa tusaale kale hadiina la siiyo waxaa ku jibaaran labo oo lagu daray sideed ha oo lagu daray toban iyo shan marka waxaan sameyneynaa toban iyo shan maxaana siin kara laba tir markaas ku dhufana toban iyo shan ah waxa waa saddex lagu dhuftay shan marka maadaama calaamada ay ku dartaa inta ku dartaa haddaa isku darnana waxayna siinayaan sideed marka waxa waaye saddex lagu daray shan waxa waaye sideed marka waxaan qoranaynaa labada baraakadan furanaynaa waa kanna sidoo kale marka xaa ku jibaaran laba waxa waaye xa iyo xa saddex iyo shan kaa rabtaa horumari kartaa dhibma leh lagu daray saddex lagu daray shan markaa isku dhufatidna waxay ku celinay tii aan ka bilownay tusaale kale haddiina la siiyo xa ku jibaaran labo oo lagu daray
كو يو طبان حا او لغو داري صدن مركا اسيرا دا ستين او رايدي كرنا وحان كفكرينا لابتر مركا اسكو نفانا صدن اه مركا اسكو درنا لنتوبان يكو اه مركا صدن وحان كو يلي كرنا ان صدن يحال لغو لاسكو لفتي مركا لكن كو يو طبان ويكا بادان تاي لابا لغو لفتي طبان يشان وحاواي صدن مركا اسكو درتو ويكا بادان تاي مركا عاسمين انا لح لغو لفتي شان لح لغو لفتي شان وحاواي صدن مركا اسكو درنا نو حاواي طبان يكو مركا لح لغو داري شان نو حاواي طبان يكو مركا عاسمين انا لو برا كذا فران انا حا معني حا لابا كو جبارا نو حاواي حا لغو لفتي من دام علامة دا قدر قدر يهين وحاواي قدر انتنا قدر ان لح يشان نو اكالا جشان انا سا اوكال هرمالي سلم مالي marka hadii aad kan isku dhufatid isku dhufashada aan soo baranane waxay ku celinay su'aasha aan ka bilaawno ah waxa ku jibaaran laba oo lagu daro 10 iyo kooxa oo lagu daro 30 marka casharkeena maanta intaas uu ku egyahay hadii aad jeclaysateen insha Allah subscribe سأولو سأتا عشرة دينا سوسو دهدو إلهي راو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.